kulli xilli kulul baynu joognaa. Imikun baan dajaalkii ka soo baxay, maan qadaynin. Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Marado Jeex ee xisbiga Wadani, oo maxkamadda gobolka Marado Jeex ay ku xukuntay 2 sano iyo 2 bilood, balse maanta xorriyaddiisii dib u helay. Weli waxa uu xidhnaa muddaha tan laga joogo 6 bilood oo uu ku jiray xabsiga ee dhexe magaalada Hargeysa. Weli waxaan wax ka weydiin doonaa xadhiggiisa iyo waxyaabaha uu ku mutaystay xadhigga. Weli ku soo dhow telefishinka CBA. Waa kulli xilli kulul baynu joognaa. Imikun baan dajaalkii ka soo baxay, maan qadaynin. Waana runtii nasiib fiicantihin CBA sidaad u dadaalaysaan iyo saad ummadda uga warhaysaan, gaar ahaan dadka la dulmay in anigu ka mid ahay. Aad iyo aad baan idinugu mahadnaqayaa in Ilaahay ila kulmiyo soo bixitaankaygii iyo idinku albaabka hortaagan. Intaas hadda Ilaahay ba subxaana wa tacaala iskale. Alxamdulilah rabbi caalamiin, uma alxamdulilah rabbi caalamiin. 2011-kii ayaa layga afduubay cajab. Anigoo kulley xilligaa intan makhrib tukaday, cishaa ay haddana u diyaar garoobay. Xarigaygu runtii xarig siyaasiya buu ahaa, xarig wejiyo badan labuu ahaa, xarig caburin labuu ahaa, xarig aargoosi buu ahaa, xarig runtii aan odhan waxaan ku qiyaasi kara aanan garanayn buu ahaa, xarig aanan galabsan buu ahaa. Laakiin waxaan anigu markaas sababsaday Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa ka sokow xarigaygu wuxuu sababsaday. Aan isleeyahay waa laga raacay uun dhowr shir jaraa'id oo kala dadabeeyey, oo anigu markaa aan isleeyahay shaqsiyan runbaad sheegaysay ayaa aan sababsaday. Taasun baa laga raacay. Dee dacwa lagu yidhi bal dayo waxaa tiri isha cali ka laalaataan in uun eege. Waxaan isleeyahay uun xarigaygu wuxuu quuskuyn uun ahaa uun qof kastoo runta sheega, qof kastoo xaqa ka hadla, qof kastoo waddankan horumar iyo cadaalad iyo doorasho doono unbuu aniga tusaale u ahaa. Sida laga qabtay saasay ahayd. Iminkana xorriyaddeedii waan helay, Ilaahay ka sokow. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qof kasta oo ugu horreeya min madaxweynaha qaranka, madax dhaqmeedka beeshaan ka soo jeedo, madaxda xisbiga Wadani, qof kasta oo xarigayga xorriyad soo celintiisii si dhow iyo si dheer iyo si dhumashalaba uga qayb qaadatay. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, waa mahadsantihiin. Waxaad sheegtay in xadhigaagu uu salka ku hayay aargoosi. Maxaad uga jeedaa kelmadda aargoosi? Aargoosi waxaan uga jeedaa in Soomaalidu waxay tiraa hadal iyo hilbaba kala qalan. Markan anigu nin mucaarad ahay ee xisbiga Wadani aan ka soo jeedo, waxaan iska soo horjeednaa xukuumadda uu kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan iska soo horjeednaa. Marka dabcan xadhigayga markan leeyahay waa aargoosi, maaha aniga aargoosi shaqsiyana imay ahayn, mid reer aan ka soo jeedo may ahayn, laakiin aargoosi siyaasadeed oo xisbiga kulmiye uu kaga aargoosanayo xisbiga Wadani ayin baan anigu runtii aan sababsaday. Laakiin wax aniga shaqsiyan amba cindigayga amba sharaftayda amba cid aan ka soo jeedo lagu lahaa may ahayn. Waxay ahayd wax siyaasadda kulleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland way noognahay. Iminka gacan biirabuu dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland gacan biirabuu wadanka ku hayaa. Gacantaa birta ee ku hayo qof kasta oo yidhaaha madaxweyne qaranka sidan ka daa waa la qabanayaa. Ma loo aanayn karaa marka hadallada aad madaxweynaha ku toosinaysay inuu xadhigaagani uu dabada ku hayay? Soomaalidu waxay tidhahdaa sadal muuqdaa su-aal ma baahnay tiraa xamsow. Waxa weeyaan 3 shir jaraa'id ama ilaa 4 shir jaraa'id oon qabtay oo isdaba joog ahaa, oonan markaa anigu runtii wax beersina la taaga ku samaynin, oo aan anigu uga dal lahaa un faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Anagu markaanu wadaninahay waxaanu mucaarad u nahay dalka inaanu duwino mucaarad uma nihin, inaanu khalkhal gelino mucaarad uma nihin, ummadda inaanu iska horgeyno mucaarad uma nihin. Waxaanu anagu mucaarad u nahay in waddankani barwaaqo helo, doorasho helo, kala dambeyn helo, sharcigu uu shaqeeyo. Laakiin anagu mucaarad uma nihin muuse uuni nooma muuqdo. Laakiin annaga qarankii Jamhuuriyadda Soomaaliland baa noo muuqda oo dhiigbaxaya, oo doorashadiisi la diidan yahay, oo lagu tumanayo, oo kii hadla la xidhayo, oo waxaan ku dhimaka jeel baan ka soo baxo kulli war iguma yare. Waad yaabaysaa markaad jeelka aragta, waxaad isku noqonaysaa ifka iyo aakhiri isu noqonayaan. Marka kulli iyo kulli hawsh walaal hawl yar maaha. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idimkiisa annagu halkaa ku aamusameyno, xadhig ku baqan mayno, xabad ku baqan mayno, cabrhin ku baqan mayno.
ama aradada aan markii horeba laygu xiray tuka kulul inaan la imaado mooyaane tuka qabow ma rabo la imanayo weli inta badan waxa la sheegay xisbiga wadani oo ka tirsan tahay inaannu si muuqda uga hadlin xarigaagi arintaas aad ii maqul muuqatay runtii xilliga xisbiga wadani uu aan ku soo beegmay xarigaygu xilli xisbigana ku adag bahayd qarankana ku adag xilli xisbiga ku adag bahayd xisbigu wuxuu ku jiray doorashooyin wuxuu ku jiray waad ogeydeen oo intaan jeelka ku jiray xisbigu wuu kala wareegay waxa wareegay guddoomiyihii guddoomiyaha aan ka tegay oo sharaxiisu beddelay marka xisbigu kala wareegayna waan soo baxay xisbiga laftiisa dagaalaha ka dhex socday rag dee xisbiga saraakiilo ku jiray bay iscasilay marka kolley dagaal xisbiga dhexdiisa ana waan ku soo beegmay xukuumaduna culays saayida bay saartay oo de kaila maanta taagan ee laleeyahay ururaa la furayaaba ilaa iminka saaran marka shaqsiyan waan ku qanacsanahay xisbigayga wixii uu tusaale ahaan hadalkiisii iyo booqashadiisii intaba waan ku kalsoonahay wax alle wax calool xumo halkaasi uga haysaana ma jirto xamse xayid ururka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa